السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا لكم سوده هذا ايزي مايك موديجي ما شاء الله ما انت مره وين واحد كريو كل اللي بقول لك شو محن ربع انا سمعيه وحرب انا سمعي استقدير اد كويكو او اد في عنا فضود وعافمات بدون معان وقف كستبا او مثلا ددك سينجل كايو كلي ددك شقوين كاديا قف كان ربي مركا انه انت كريو لكن وح في عنا انه dadka ma tiray ilmuhu kale iskoolka markay aadeen sida kuwa teenage ka oo kale dhalinyarada maart soo qacday oo kale ay duuban karaan ama loo duubi karo marka waa cunto aad iyo aad macaan maxay yaala halka waxa yaala malay malayga maart oo ku jira daasada yararka ee wakiib kanko biyaha le weeyaan ama ka oil kale ama ka biyaha le mitanan saliida le kaad rabtid bay ku xirantayna soo gaatid halka waxa yaala jeex liin dhanaana iyo jeex ah yaanyo ama batabando xaqam xaqiya la geedka kabsar caleenta uu eeg kabsar caleenti ma waa kale ee uu eegay meesha yaalay isagana tii ku xala dhaa cilantro ya it's cilantro kala parsley baa la dhaha halkan xaqiya la miday lahaan heart parsley waa ka carabtu maarta ay ku sameystaan cuntooyinka ay cunayaan ay jarjaraan yarka weeyaan aad iyo aad bay fiican tahay dad wad meelaha carbaha tagtid dukaamadooda ama ba meelaha cuntada ku sameeyaan geedkan kama bawaayisid oo salad laga sameeyo ku qasan cuntada kugu dhex darayaan xagga waxa ii yaala in yaro salad dressing usually salad dressing kama cuno laakiin maanta oo kale waxa weeyaan waa la iska forgiveness weeyaan sea salt cusbada badda ayaa xagga ii taala xagga waxa ii yaala khubs khubski carabta qofkii rabo wuxuu ku darsan karaa mayonnaise marka mayonnaise-ka badanaa aad ma jecli maanta kuma darsanayo mayonnaise-ka kan ayaan ku daraya kan aniga igala macaan laakiin qofkii rabo kan wuu ku darsan karaa xaggan haddana waxa yaala sinji waxa soo shiitay baasha la yidhaahdo filfil filfisheni baa xagga ii taalla filfishu cad iyo madow bay leedahay marba kaad shiidatid waa isla midkii marka waxaan sameynayaa alaabtan aan soo jarjarayaa insha allah marka hadda alaabta soo jarjaran sina aan isugu dardarayno aan isku soo laabanayno marka gaas raalli ahaada waan soo jarjaray waa kan waxaan isku soo jarjaray labadii caleemood basically waxaad iska reebaysaa uun kuwan laamahan dheerdheer baa iska reebaysaa waxaad qaadanaysaa caleenta iyo intay hore hore raacdee laan xiifan hadday tahay matalan geedka afkiisa hore malaygi waa kanaa yacni qadadani qada ciyaara maaha aada iyo aada bay u macaan tahay waxa weeyaan nutritionkii oo dhan baa ka buuxa labadan geed ee caleemaha meesha ku jira waa full of vitamins waa vitamin a waa vitamin iron baa ka buuxa waxaa ku jira vitamin b waxaa ku jira any kind of vitamin oo maskaxdaada kusoo dhacaya ayaa ku jira xabad kalaan ku darsanaya iga raali ahaada any kind of vitamin baa ku jira maskaxdaada kusoo dhacaynin that's why carabtu allah bay cuntaa aada iyo aada waayo waxay og yihiin caafimaadka ku jira iyo wanaageeda marka waa loo baahan yahay inaynu ku darno cuntadooyinkeena aynu cunayno waxyaabahaasoo kale waa caleentu ka mid tahay caleentu muhiim weeyaan waa waxyaabaha inooga yaraadaan raalli ahaada waxaan ku darsanayaa mid kale qof baa soo socda insha allah intiisaan isagana u dhigayaa guriga gabadh walaashee marka wakaa saasaad isugu dibadidanaysaa wax kaa maqan ayaa iska yar waxaan ku darayaa hadda yaanyadii haddana waxaan oo dhan waxay ku fiican yihiin waa ceeriin ma laha maan karaynin so basically vitaminkoodii oo dhan waxa weyaan waa fuul wuxu joogaa clubskiina waa iska bixi because I don't wanna slippery meesha nagaa ma ka sii siibto lindaraanti wataa waxaan ku darayaa in yaro sea salty aad bay u fiican tahay sea salty qadada markaa qof kastaad u samayn kartaa anybody maasha allah waayo waa qada aada u wanaagsan cusbaduna in yar baan ku bilbilayaa raalliga ahaada aday kugu xidhantay intaad rabtid anigu ku yara badsadaa waayo sea saltigan waxaa la dhaha caltic sea salt aad iyo aad bay u fiican tahay caafimaad badan dhanaankeeduna maaha too much waxaan ku darayaa salad dressing oops iga siibanaya badanaa ma cuno soo maanta oo kale waxaan beerkan ka cadisaa waayo waxa marba haddaadan mar walbaba cunaynin halka maray okay marka wax loo adkaysan kara maaha wax ilaahay lagu sugo oo maarta caafimaad ka buuxo ilaahay laga baryo
aad bay u fududahay qof kasta inuu u fududahay waliba dadka dhalinyarada ah ee am shaqada aad iyo waqtiga haysanin fiirsay waa tahay ayaa u fududahay vitaminkaagina waa ka buuxa full of vitamin oo ma oranaysid haddow tumatana yani ma cuno wax nafaqo leh full of nafaqo weyn ma sha Allah tabaarakallah marka cuntadaas aad u baahan tihiin soo gaada akhiladi mar baan odhinaca ka qaylinayaan kaga imanaya but it's okay waxyaabaan hagaagsanaya waxaan naga qaadaya waxaan soo dhigayaa marka ceyshkii waa kana marka waxa weeyaan ha la isku ogaado dhalinyarada odayga ifan waalidka ha loo sameeyo markay maarata guriga iska fadhiyaane aadan rabin inaad marka cunto karisi u sameeya waayo vitaminkii oo dhan bay ka helayaan aad bayna bahasha la yidhaahdo salandrad waxay kor ka dhaqdaa baa liidi waxyaabaha martal ah ee birta oo kale iyo ta kale xataa ka daran marka isku soo ogaada saan baad isku saari samaagti marba dhinac baad kasoo roganaysaa bahasha waan ku xumahay inaan laabninkeeda kuma fiicni saamaxaani laakiin you get the point sidaan baad odhanaysaa bac yar baad ku ridanaysaa maasha allah ziblock sticky papers quite hand anything adigu sida rabto unba sadar dhexda intaad ka jeexdid usual dhexda ka jeexa ayaad gelinaysaa ku laabaysa ama ba sabayaad dad ku laabanaysaa rootigaad gashanaysaa rootiga dheer oo kale dhexda ka jeexi waa ku ridee marka maasha allah qadada yar macaan baa idinla qaybsaday insha allah qof kasta uu sameeyo qofku markuu caajiso ama ba maaragtay aad rabtid wax yaroo macaan inaad cuntid ama baad rabtid wax matalan vitaminkii complete ku jiro waayo maadaaman midnaba kari gaaskii hore filfisha waan ka daayay iga raalla ahaada haddana waan fiiriyo ku jiraa weli kamaan bixin ops ma raba inuu qoyo marka filfisha kii hore waan ka daayay kana hadda yaroo filfila ku daraya smart filfisha ops bas intaa umaan ku daraya talefoonkuna waa dhacaya raalli ahaada marka insha allah saasaan ka dhigayaa waa inoo next video qofkii raba saas uu samaysan karaa kii kale wuxuu ku darsan karaa saliid buu ku darsan karaa ican controls gacmihii baan telefoon ku haya wuu qaylinayaa kii kalena marka insha allah biidmillahi kariim saa isku ogaada aad iyo aad buu macaantay qofkii raba wuxuu ku darsan karaa only saliid sida olive oilka saliidda la dhaho sinsin oilka sinsintoo kale ama any other oil aad haysatood laakiin oyalada fiican caafimaadka badana maaha saliid cadeey iyo waxyaabaha inaad ku darsid subag xataa waad ku darsan kartaa intaad ka daysid salad dressing hadaa rabtid yacni aadan rabin salad dressing oo kale inta kale oo salad dressing uusan ku jirin baad saliid kula dari kartaa meeshan kii raba wuxuu ku darsan karaa kan marka insha allah biidmillahi kariim weyno next video assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat please comment and share with your friends insha allah and weyno next video